kulanti wanaagsan daa wada yaalo mar kale iyo barnaamijkeena filanqaynta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan wadabadaada wararka kuma qalidoontaan daa wada yaalo waxa ugu waaweyn Golan Heights oo loo bixiyay Trump Heights kadib markii magaca laga bedelay dawladaha Saudi Arabia iyo Mareykanka waxa ay sameeyeen ama ay ku sameeyeen badda khaliijka iyo waliba agaarka marinka Hormuz dawladdiis military oo xagga cirka ah ayadoo xisad halkaas ka taagan cirkiis ku sii sareereyso dawladda dalkaasi Russia waxay ka digtay in muamarad dagaal laga sameeyo gobolka ayagoo sheegay inaysan muuqan ilaa haddii cadeymo ku filan Allah haya ay yiraahdeen kolka ay timaado in ay Iran ka dambeysay weerarada halkaas ka soconaya dalka Kenya waxa laga soo sheegayaa warar ku saabsan in qofkii ugu horeeyay laga helay xanuunka Ebola qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan 17 June 2019 oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dawladda warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan amigaanka gandino aan ku bilaabo markaan ugu horeeyay ee shirkadda Powin ayaa waxa ay qiratay in ay sahlatay isla markaana ay si fudud ay u qaadatay ama wax fudud ay u qaadatay khaladaadka ka imaanaya ayay yiraahdeen cilada dhinaca shirkadda 737 Max shirkadda ay sameeyay Blink ama shirkadda diyaaradda ay sameeyso shirkadda Bowen ay gelsoo dirisay isla markaana ay sahladeen arintaas madaxa guud ee shirkadda Bowen Dennis Molenbeek ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhaceen ama ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan ayuu yiri sheegashada dadka ee hayd in dhinaca injineerada qarkood iyo waliba duuliyasha diyaaraddu ay ka cabanayeen ayuu sheegay xakamaynta iyo maamulista shirkadda wuxuuna sheegay in qalabka loo yaqaan MCAS ee qaybta ayuu iskeed ku maamushay diyaaradda inay ka tabaroontay tan aadanaha ay ahayd mid la sahladay si kastaba ha noqotee Molenbeek waxa uu hoos ka xariiqay in kharadaadka oo dhan haatan la saxayo isla markaana waxa uu sheegay inay waqti aan fogeyn ay dib u soo celinayaan shirkadda 737 Max ayadoo ah yiraahdeen tan adduunka ugu amniga badan hay'adda dhinaca maamulista hawada ee dalka Mareykanka ee US Federal Aviation Administration ayaa waxa ay sheegtay iyaduna in ay ka walaacsan tahay ay yiraahdeen in ay arintaas ay u qaadatay ay yiraahdeen si aan sax ahayn shirkadda VAA waxa hore lagu eedeeyay in dunida ay ka dhaadhacsay iyadu in shirkaddu ay tahay mid wanaagsan ama ay shirkaddan Powin iyo diyaaradeedan 737 ay ahaayeen kuwa hagaagsan si kastaba ha noqotee Powin waxa haatan ay qiratay in ay ciladdu ay jirtay ka hor intaysan dhicin labadii shil ee lagu rugmaday ee dalalka Indonesia iyo Ethiopia ka dhacay kaasoo dilay isku darka labada diyaarado halkaas ku burburay 346 ruux taasoo ka dhigneyd masiibadii ugu weyneyd ee dhinaca markaas hawada ka dhacda ee xilliyadii casriga ah si kastaba ha noqotee waxa ay sheegeen Molenbeek waxa uu sheegay in Powin haderto ay rabto ayuu yiri in ay san fashilmin wuxuuna sheegay in ay doonayaan in ay dib u dhis xoogan ku sameeyaan wuxuu ugu yeeray aaminaadi dadka isagoo sheegay in sidoo kale ay soo wadaan shirkadda wuxuu ugu yeeray diyaaradda cusub oo shirkadu ay soo waday 777X oo uu sheegay in ay noqon doonto shirkad markaasi aan qodonta ayuu yiri markaas diyaarad ay shirkadu ku tooqdo muddooyinka dhow ee soo socda halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee warbixinta cadaalaysiyada ciyaartii dalalka Pakistan iyo Hindiya ayaa si nabad gelyo ugu soo dhamaatay garoonka kubadda cagta ee Old Trafford ee magaalada Manchester ee dalka Britain kadib markii ay guusha koobka halkaas ay ku raacday dalka Hindiya Pakistan oo aan waligeed ka adkaanin Hindiya ayaa haatan waxa la sheegay in ay markaas ay dadaal xoogan ay sameeyaan inkastoo uu dhaawac xoogan uu ka soo gaaray mid kamid ah weeriyahanada dalka Hindiya haddana taasi ma aysan caawin in Pakistan ay koobka ay hanato inkastoo dadaal xoogan ay sameeyeen Shadab Khan iyo Imad Hussein haddana waxa ay muuqatay in kubadu ay u muuqatay mid markaas laga bursanayo kol walba Wahab Riyas ayaa waxa uu sheegay in uu guusha uu halkaas ka ciyaamada kareeyay ay ahayd mid mucjiso ah hase yeeshee aysan dhicin mucjisadu halkaas nagala socotaan oo wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadaalaysiyada caalamka dhan ama gaanka gandiro dhan dawasho dawladaha Saudi Arabia iyo dalka Mareykanka ayaa diyaaradahooda F-15C nooc la yiraahdo ee dagaalka waxa ay ku soo bandhigeen bandhig military oo ballaaran badda Carabta iyo badda markaas Khaliijka ayagoo dulmaray marinada caalamiga ah ee uu ka mid yahay Hormuz diyaaradahan oo isgalbinaya sabarkaas dhinac yaa ayaa waxa ay halkaas ku soo bandhigeen xeeladda dhinaca military-ga ee ay leeyihiin ayadoo gobolka uu ka jiro xisad aad u weyn sida markaana la sheegay in dowladuska dhinaca military-ga ay markana hoosta ka xariiqi karto ayaa la yiri
waxa lagu yeeray dejinta xisadda iyo shakiga dalalka Iran iyo dalalkan kale u dhaxaysa. Iran ayaa waxa la sheegay inay si dhow ula socotay bandhigga military ee halkaas ka dhacay. Ciidanka qalabka sida ee boqortooyada Saudi Arabia cirkee loo yaqaan The Royal Saudi Air Force ayaa sii daayay sawirro iyo muuqaallo muujinaya in diyaaradahooda F-15C oo dul heehaabaya gacanka carbeed ee khaliijka iyo kan cadmeed, isla markaana ay ku dhawaadeen marinka Hormuz iyagoo ay galbinayaan qaar ka mid ah ama saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalkee dalka Mareykanka, ayagoo sheegay in ay dhoolasuskan uu dhacay ayaa la yiri goor sii horeysay oo toddobaadkii hore ahayd. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in arrintan ay ahayd arrin dhinaca militariga la qarinayay, isla markaana kolkii u dhammaaday ayaa la yiri bandhiggu uu ahaa ayaa la yiri mid markaasi ay sii daayeen. 84 ka mid ah diyaaradahan loo yaqaan F-15 ayaa dowladda dalka Sacuudi Arabiya ay iibsatay sanadkii 2012 oo ay ka iibsatay dowladda dalkaasi Mareykanka, isla markaana waxay ka mid yihiin diyaaradaha ugu casrisan ee Mareykanka ku soo biyo qaar ka mid ah. Waana diyaaradaha loo yaqaan jiilka 4aad, iyadoo ay ka dhameyso jiilka 5aad ee diyaaradaha loo yaqaan haatan F-35 uu ka mid yahay. Si kastaba ha noqotee, xisadda halkaas ka taagan ayaa cirkiis ku sii shareertay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo oo la hadlayay TV-ga Fox News la yiraahdo ee dalka Mareykanka ayaa wuxuu wacad ku maray in dowladdiisu ay u ciyaamadan tahay inay badbaadiso ayuu ugu yeeray isku socodka Mareykanka Hormuz, isagoo sheegay inay wax kastaba ay lama filaan ku dhici karaan. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ictiqaadsanayn ama niyadda uusan ku haynin inuu dagaal furan la galo dalka Iran. Hase yeeshee, wuxuu ka digay in aan taa loo qaadan karin, ayuu yiri in gacanka halkaasi ay leenaya. Wuxuu Fox News u sheegay isagoo hadlayay, wuxuu yiri si kastoo ay noqotaba, wuxuu yiri qulqulka maraakiibta ee gacanka Cumaan ee Hormuz, ayuu yiri wuxuu noqon doonaa, ayuu yiri, mid aanu sugno amnigiisa. Waxa uu sheegay in weerarka ka dhacay Khamiistii hore, ayuu yiri, halkaasi uu ahaa mid kasma ah oo Iran ay ugu kastay, ayuu yiri, halkaasi inay weerar ka geysatay. Wuxuuna sheegay in ay diyaar u tahay Iran inay kharbado. Wuxuu ugu yeeray gacanka saddexaad ee dunida ugu weyn ee dhinaca isku socodka shidaalka caalamka u maro. Mr. Pompeo waxa uu sheegay in ay dowladdiisu ay hayso cadeymo dheeraada oo aan ahayn kuwii xataa hore loo soo bandhigay, isagoo sheegay in aysan hayn, ayuu yiri, in ay Iran ficilkan ay geysatay uu ahaa mid halkaas uga dhacay si lama filaana, balse uu ahaa wuxuu ugu yeeray abaabul iyo kharbadaad ay ka dameeyeen ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Al-Quds loo yaqaano, oo ayagu u ah kuwo markaasi mar walba heegan ugu jira, ayuu yiri, inay dhibaato xoogan u geysteen, ayuu yiri, caalamka iyo amnigiisa. Halkaad nagala socotaani waa wararkii ugu dambeeyay intayna ka bixin wararka Iran. Dowladda dalka Raashiya ayaa si kulul iyaduna uga jawaabtay xisadda culus ee ka taagan gacanka carbeed, iyagoo sheegay in dowladaha Mareykanka iyo Sacuudi Arabiya iyo dalka Britain oo goordama kusoo biiray, oo isaguna sheegay in cadaynta Mareykanka keenay ay tahay mid loo qaateen ay tahay, ayuu yiri, wax la abaabulay, islamarkaana ah, ayuu yiri, eedo la soo macbalay, ayaa sheegay. Aqalka gidiidan ee dalkaasi Russia ee Kremlin, war qoraal laga soo saaray ayaa laga digay in hor orod lagu sameeyo ayaa la yiri, ama horkacaad lagu sameeyo colaad ka dhacda halkaasi aysan cid nabadan ugu jirin. Wuxuuna sheegay Russia in aysan haba yaraatay aaminsanayn in Iran ay ka dhameysay ficilkii noocaas oo kale ahaa, isla markaana wuxuu sheegay aqalka Kremlinku in ay dowladda dalka Russia ay filayso in ay ka dameeyeen dad doonaya in colaado si fudud ay dunida uga baahdo. Aqalka Kremlinku wuxuu intaas ku daray inay si dhow ula soconayaan dhaqdhaqaaqa Mareykanka, Sacuudi Arabiya iyo Britain ee ku saabsan arrintaas, iyagoo sheegay in mas-uuliyadda qalalaasi iyo shilka halkaasi ka dhacay uu eeg yahay mid ku talagal. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Iran, Cali Larijani, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay tahay, ayuu yiri, weerarkan iyo dhoodhoobista cadeyntan uu Mareykanku keenay mid ka tarjumaysa, ayuu yiri, in Mareykanku uu ku fashilmay isku daygii cunaqabateynta iyo xakamaynta shidaalka ee dalka Iran kadib markii ay saareen, isla markaana hadeerto ay ciyaar cusub la yimaadeen. Wakaaladda wararka IRNA isagoo ugu warramayay ayuu sheegay in dalkiisu uu heegan adag ugu jiro inuu dhan walba iska caabiyo. Larijani waxa uu sheegay in aysan aaminsanayn in Iran lagu soo daqami karo, isagoo ku tilmaamay in ay tahay mucjiso haddii Iran la soo weeraro. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in dagaalka culus ee dhinaca dhaqaalaha ee Mareykanku uu muuqdo mid kufay, hadeertana aan waxba ka soo naasacadayn, waa sida uu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadmaasiyadda ee madaxweynihii hore ee dalka Sudan oo shalay la gudoomiyey in maxkamad la soo saaro, ayaa shalay galab goor dambe laga soo saaray jeelka ama xabsiga dhexe ee dalkaasi ku yaala magaalada Khartoum ee leedahay Koper, waxaana la arkayay iyadoo laga soo saarayo xabsiga madaxweynahaasi loo geeyo xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka ee dalkaasi Sudan. Wax ay ku tilmaameen mucaaradku in indhaha
dadka lagu jeedinayo maxkamadaynta madaxweynaha hore madaxweynaha oo kula bisna dharka dhaqanka ee Sudan ee dharka cadcad iyo duubka cad ee mahadiyintii dalkaasi u soo diray isla markaana dabcan uu soo halgamay ay markaas xidhaan ama maxamed al-mahdi ninkii loo jiray halgamaagaha ee dalka Sudan ayaa dharkaas caan ku ahaa daraawishti iyaguna daraawish ayay ahaayeen inta badan dadka reer Sudan ayaa aad ugu labista dharkaasi waxaana la arkay madaxweynaha oo dharkaasi duubka xiran oo la saarayo gaari markaas cad waxaana la sheegay in ay sidoo kale amniga aad loo sugayay sida ay sheegayaan wariyaha halkaasii ku sugan xabsiga gaarka jeelka dhexe ee leeyahay Koper ama xabsiga dhexe ee Koper leeyahay madaxweynaha ayaa haatan waxa uu wajahayaa eedeymo ay soo markaasii gudbiyeen madaxda military ee dalkaasi ayada oo dadka reer Sudan ay dalbanayaan in bedelka madaxweynaha hore la daba socdo la keeno kuwa ka dambeeyay dhiiga qoyan ee dadka ee amarka ka qaata wax ay dadku ku tilmaameen dalalka Saudi Arabia iyo isku tagga Imaaraadka Carabta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta wasiirkiisa arrimaha dibadda oo markii labaad muddo 2 toddobaad ku sugan gudahooda ku sugan magaalada Al-Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar ayaa waxa uu ugu baaqay dunida Carabta in ay isla garab taagaan dalkiisa heel carbeed kolka ay timaado xisada culus ee ka dhax aloosan ayuu yiri dalalka carbeed ee Saudi Arabia iyo isku tagay Imaaraadka Carabta isku dhinaca Mareykankana ay dhabarka ka sii fadhiyo iyo dalka Iran isagoo la kulansan madaxweynaha dalkaasi Cabdi Fattah al-Sisi ayuu sheegay Sheikh Abdullah bin Said al-Nahyan in loo baahan yahay waqtigan wuxuu ugu yeeray in la qaato kalsooni carbeed si looga hortago ayuu yiri ama la soo gaabiyo khatarta dalalka carabta haysta Sheikh Abdullah waxa uu sheegay in ay Masar u muuqato mid markaas hubinaysa mas'uuliyadda iyo maamulka wareegsan ee gobolka asagoo sheegay in haatan loo baahan yahay in la sibliyo wuxuu ugu yeeray kacdoon carabaysan asagoo sheegay in carabtu ay u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan isla markaana ay iska kaashadaan dhamaan ayuu yiri furimaha kaga furan dhinaca markaas dhinac walba asagoo wala jeeda dalka Yemen oo ay dagaal culus ka wadaan iyo dalka Iran oo hadeerto ay ismaagan yihiin dalalka carabeed qaarkood wakaaladda wararka dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa waxa ay ku soo warantay in wada hadal halkaas ka dhacay diirada lagu saaray xasiloonida gobolka iyo ka hortagga xasaradaha Iran abaabulays iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ah dhaqdhaqaaqa ka socda badda ayadoo la sheegay in marxaladda badda iyo badqabka maraakiibta halkaas ay qulqulaysa ay tahay mid calaamad su'aal weyn la saaray daawadayaasha qiimaha leh qaybta dambe ee wararka waxaa la dhinaca dhimashada hamugaanina daawadayaal